hala buuqmadi ugu weyna taariikhda bani aadamku mid kamida waa sameynta suuliga laakiin cid ka hadasha ama xusta taariikhdan ma ay jirto xitaa dadka qaankood suuligu waxay u ankaan wax ceeb ah oo la qansado madaxda ama dadka masuuliyiinta oo kale dadka qaankood waxa ay moodaan in aysan suuli gelin qof madaxweyne ah in suuli uu geli karo waxa ay la tahay layaab ama wax dhalanteed ah oo lala yaabo dadka qaankood marxalado waxaa jiro iyaga oo suuli u baahan haddana qof ay ka xishoonayaan daraaddeedii in aysan suuli u geli karin hal abuurkii ugu weynaa ee taariikhda bani aadamka mid ka mid a ayay dadku dhibsanayaan in lagu arko laakiin dadku marka uu wacyigoodii uu kordho ayna wax fahmaan xishoodka iyo baqdintani xaddhaafka waa uu ka soo yaraadaa qofka bani aadamka maalintii celcelis ahaan waxa uu soo saaraa 130 garaam oo saxara ah maalmaha uu qofka waxyaabo dhanaan ah ama kuleel uu cuno nambarkani 2 jibaar ayuu noqon karaa dadka adduunka saaran oo dhan maalintii saxaradoodii haddii hal meel la dhigi lahaa sida buuq oo kale ayay noqon lahayd muhiimadduse waxa ay tahay saxaradani aadka u badan bani aadamku halkee ayuu ku qariyaa waagii hore dadku ixtiyaajkoodii banaanada duurka iyo meelaha dadku ay ka fog yihiin ayay xaajadoodii ku gudan jireen xayawaanadu ilaa ay hadda dhaqankaasi ayay ku socdaan dabeecadda marka la fiiriyo wax dhibah kuma ay jirto qofka in bannaanka ama duurka inuu ku saxaroodo taa cagsigeedii ecosystemku waxa uu noqdaa mid barwaaqaysan oo wax soo saar leh laakiin probleemku ugu weyn waxa uu dhashtay markii dadku ay bilaabeen in hal meel ay wada degaan suurtagal ma aysan noqonin dadku in duurka ay aadaan qof waliba ka soo horjeedka gurigiisii ama halka ay degan yihiin meel u dhow ayuu ixtiyaajkiisii ku gudan jiray probleemyo kale oo caafimaad daraa ayaa halkani ka dhashtay dadku waxa ay ka bixi waayeen xanuuno sidaasii darteedii waxaa dhashtay baahi weyn oo loo qabo in saxarooyinka laga fogeeyo halka dadku ay ku nool yihiin xilligani qofna ma uusan aqoonin wax suuli la dhaho dadku sida muhandisiin oo kale waxa ay fakar geliyeen xal uraadinta sida saxarooyinkani dadka looga fogeyn lahaa saxaradu dhexdeedii waxaa ku jiro malaayiin bakteriyo bakteriyooyinkanina in jirku ay galaan caafimaadku waa wax u daran laakiin dadkii hore bakteriya wax la dhaho maadaama aysan aqoonin laakiin iyagu urka saxarada iyo cayaanada tirada badan ee saxarada ku soo duuldega ayay aad u dhibsadeen taariikhda bani aadamkuna moodeelo kala duwan oo suuli ah ayay dadku sameeyeen moodeelka suuliga qadiimiga ah ee ugu caansan dunida waa moodeelkii roomaankii hore maadaama dadkii hore iyaga oo aanan kala xishoonin duurka ay ku saxaroon jireen roomaankii horena isla qaabkaasi oo kale magaalooyinka dhexdoodii sistam waxa ay ka sameeyeen biyo qulqula kadibna biyahaasi dushoodii ayay dhagxaan sida tuunjiga oo kale u sameeyeen qof walibana xaafaddiisii inta uu ka soo baxo ayuu suuligani imaan jiray suuliganise waxa uu ahaa mid aanay dadku ku kala xishoon weliba waxaa lagu tiriyaa goobaha ugu muhiimsanaa ee dadku isku balamin jireen qof walibo ixtiyaajka suuliga laga maarmaan maadaama uu u yahay qofkii la waayaba suuligani magaalada ayaa laga soo fiirin jiray goob sidoo kale dadku ay ku sheekaystaan ayuu suuligani ahaan jiray waxaana loo arki jiray nidaamkani suuliga wadarta horumarka ugu weyn ee bani aadamka uu gaaray ugu yaraan xilligoodii miilaadiyada ka hor qarnigii 9aad horumar weyn ayuu sistamkani ahaa laakiin suuliyaashani hal broblem oo weyn ayay lahaayeen dadka oo dhan ma aysan wada deeqi karin tusaale subaxii magaalada ama xaafadda oo dhan marka dadku ay soo wada toosaan suuligani in dadka oo dhan ay iska wada sugaan iyaga oo taagan oo sugaya qofka inuu ka kaco dhagxaantani broblem weyn ayay ku ahayd dadku waxa ay bilaabeen xeelad kale oo cusub inta ay feel dheeraa suuliga u geli lahaayeen qof waliba weel u gaar ah ayuu samaystay ama ashuun uu keligiisii uu ku xaajo gudan karo inta uu suuliga xaafadda uu aadi lahaa ashuunkani ayaa noqday mid aad u fudud saxaradu marka ay dadka ku badatase banaanada meelo fogfog ayay haddana kolkani ku soo tuuri jireen ugu yaraan noloshoodii ayay dadku sidani ku socotay xanuuno badan ayay dadku sidoo kale saxarooyinkani guryaha lagu haysta ka qaadi jireen
لكن ما أيسان درام سنين ما دا ما حلقة عافماتك أوسان هورمبر سنين حانونا دا وحيابه أسالك السببتا وقرنجي أفريد طبانا داعون كي مذوبة إدوني دا وحال رميسان يهي نظافة درو إيا وساق دا إيا سحروين كان نوعاني أوكلا أو بيها لعب اللغو داديو إن أي سبب وهايين أي أقون يهن ذو رميسان يهين داعون كان مذوبة وحاو كبلو دي آسيا إلا قارد يوب أيون كفافي إنو دحيسا طلباتني شن مليون إلا لابا بقل أو مليون أو قفا أيو دمتي إدنا ما أيسان أقونين حانون كان سوبو ددا حالك أو كإمانيو يسيد اللو داويو وحاس عجيب هاي جهل دراد دي حانون كان إيادا أو جيرو دادك سنور ملا أي اسكو دحقالي جيرين تانينا إن أدونك أو كفافو حانونك لمشادونا آد إني أبادتو أي سواب أنقطي نظامك كارانتيلك إي حانونا دلوغكو هرتغو فافتان كودي دادكو ما إيسان أقونين نبي محمد نبدقلي نحيسكور كيساها تيه سيقارة داعونكني إنتا أوسان أدونك كالبان أوسان ديلينكوهر أيا وحا أو كدر دارمي كارانتيل قارهان حدي داعون لأركو مغالذي أو حانونك داعونك أو كبلوذو قفكو سوغان مغالذا يوسان كصوبحين قفكي سا مغالذا داعونك أو سعدوها كجوغو إنتا أو داعونك أو كدامانيو داعونكني مذوبة اي دادك الدوني دا سيدا آدك او بابي اي اوغو دانبين دادكو وحو الهي اوكو الهامي اي ان كارانتيل اي سميستان كارانتيل كاني ايانا نقضي حالك كليا اي سامين تعوذون كاني ايكو سويان ايان وحا اونا داعونكني بدلي لقانك اياس دحقالك بوشا دانغير يوروب وحا اونا سبب او نقضي ان سوليا العسر يكوا مانتا اوكالي ان لسو سارو سيستم كاني سوليا شمانتا وحا آني دوتكو جرن ان نولشيني وحبادن ايكا بدلين سيدا انتبيوتيقو ايهاي هلابوركي اقوينا دوني دا عافيماتك سوليا شنينا سيدا انتبيوتيقو اوكالي تايدا نولش بني آدمك ايه سارا اقادين حانونا بادن ان دادكو اي كبد بادن اي سولياشن ساوب او نقدين دابعان هرومبر كا عافيماتكا اي فهم كا عذورا دا كدب تغادا دادكا دونيدا آد اي او كوردي سيداسي دارتيدا دادكو وا ان اي سان سوليغا ام احتياج كودي اي سان كحشونين سامين تا سوليغو وا هرومبر بني آدم كا او غاري كي او غوينا اوغو يغان بني آدم كو ميل او وحكو استورتو اياد او عافيماتكيسي وحدبا آني كولا هين ايو هلي لكن دادك بادن كودي مانتا كما اي وانقبان سوليغا مانكا اي كسو بحان جن كودي انتي سي بادن ان سحارا اي كوها ليسان تهي سحارا دو وحا اي دادك اماليان ان ستوس بيها ان اي راعدو لكن سحارا دو سيدا اونكيدي لغا غران كرابا واسيدا برافونك اوكالي qofkan marka uu saxaroodo baaqti kulan siyaab yar ah oo aanan la arki karin ayaa hareerihiisa ku faafa qaankoodna jinkiisi qaankoodna dhabkiisi qaarna taleefankiisi wax waliba ee qofka suuliga uu ku isticmaalay ayaa baaqti kulanka saxarada ay qabsadaan laga soo bilaabo taleefanka lacagaha binta ama lacagaha waraaqadaha indhaha mikroskoobka hadii lagu fiiriyo maanta waxaa la arki karaa baaqti kulanka aad u badan oo saxaraha in ay ku haleysan tahay laakiin xogtani waxaa dadka u fiican in aysan ogaanin saxaradu qofka si kasto jinkiisi ama dhabkiisi iyada oo ilmaagta ay ugu faafto wax problema kama imaanayo qofka wixii jinkiisi ka soo baxay yaani bakteeriyadiisi wax saameyna kuma ay lahan laakiin qof ajnabiya saxaradiisi ama baaqti kulanka saxaradiisi in qof kale jinkiisi ay gasho ama ay ku halowdo waa wax aanan caafimaadka u wanaagsanayn xalka ugu fiicanse waxa uu yahay in qofka gacmihiisi si wanaagsan inuu u dhaqo mar walibo haddii uu doonayo in caafimaadkiisi uu ka fakaro dhaqitaanka gacmaha faa'iidooyin badan oo dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa ku hoos qaansan badana xanuunadu waxa ay ka dhashtaan bakteeriyada iyo viruska virus iyo bakteeriya baan kala dhahana dadka badankoodi farqiga u dhaxay ma ay kala saami karaan iyo sida loo kala daaweeyo labadoodi yacni bakteeriyada iyo virusku waa ilma aqtiyaal mid walba oo ka mid ahna mikroskoobka hoostii oo keliya ayaa lagu arkaa bakteeriyadu waxa ay ka weyn tahay cabir ahaan viruska bakteeriyadu waa noole iskeedii sida bani aadamka oo kale u tarma iyada oo waxba aanan u baahan
وليبا تغنك باكتير يدو وامد سيحوليا ودكدكسان انت بدن حنونة تيفوغ اوكالي وانفكشن باكتير يدا سالمونيلا اي سببتو دادي عادة اوكالي وحنون فيروسكا مغبلي او سببو جنك بني آدم كنبانك اي سوغالان وحا اي وحياليان انو كده جنك كدبنا جنكو وحا او بلابا سعا في مادله يعني ستوسا انو اشاقين كنوايو جنك او ستوسا او عافي مادله آنان اشاقينين واقفكي او حنونسا sababtoo ah fayraska iyo bakteeriyadu waa wax jirka ajnabi ku ah ay uusan aqbali karin waa sida maska ama xayawaano halis nolosha bani aadamka ku ah oo kale kuwanise ilma aqta maadaama ay yihiin bakteeriyada oo kale antibiyootig bensiliinka ayaa ah daawada ugu saameynta badan ee lagu bunbunayo daawadani bensiliinka jirka marka ay soo gasho wixii ajaaniiba yacni bakteeriyada meel u gaar ah oo ay ka aqoonsato ayay leedahay kadibna meel walba oo bakteeri ay waxyeelaysay ayuu si toos ah kaniinigani u qarxiyaa bakteeriyada iyo tarankeedii oo dhan hal mar ayay jirka dhexdiisii ku wada dhintaan qarxani kadib inkastoo sanadyadii u dambeeyey waxyeelada antibiyootiga aaday u soo yaraanayso bakteeriyadu waxaa la moodaa sida in ay fahamtay qarxa bensiliinka iyo waxa uu ka samaysan yahay noocyo bakteeriya oo qarxyada u adkaysan kara ayaa la arkay si kastoo aqoonyahanadu ay ugu rajaweyn yihiin in daawooyin casri ah ay soo saaraan fayruska aad ayuu uga duwan yahay bakteeriyada fayrusku bannaanka marka uu joogo ma uu tarmi karo waa sida dhagax meel iska yaala wax saameyn uu leeyahayna ma ay jirto laakiin maalinta uu jinka uu soo galo awoodna uu u yeesto in unuga jinka uu dhexgalo fayruska sida makiinad oo kale awood nololah ayuu helaa jinkuse waddooyin kala duwan ayuu fayruska uu ku soo gali karaa laga yaabee neefta qof kale laga yaabee xayawaan wax ka imaaday ama meel uu qofka uu taabtay si un ayuu jinka uu ku soo galaa marka uu jinka uu soo galana sida bakteeriyada oo kale ahmiyadda weyn waxa uu siyaasadii isku badin lahaa maalinta uu isbadiyana unugyada jinka ayuu infection uu ku ridaa sidaasina qofka waxa uu ku soo ridaa sariirta bakteeriyadu waxaan ku soo sheegnay in antibiyootik lagu daaweeyo laakiin fayruska antibiyootik laguma daaweyn karo waxaa qasab ah in qofka daawo casri ah oo dhakhtar uu u soo qoray inuu isticmaalo ama in qofka ka hortag ahaan fayruska inuu iska tallaalo waddada ugu fiican ee fayrus looga hortagana waa tallaalka tallaalku sidiisii ma aha daawo waa fayruskii oo jinetigiisii la daciifiyey tusaale haddii aad rabto in canugaadii jadeeca inaad ka soo tallaasho waa adiga oo jadeecadii lugahaadii ku doonanaya dabcan marka sidani aan ku leeyahay ma aha ujeedku in tallaalku uu xun yahay waa ku fahamsiinta brinsibaliska aasaasiga ee tallaalka uu ku shaqeeyo aqoonyahanada caafimaadka fayruska jadeecada oo saameyntiisii sheebaanka lagu yiray heer uusan waxba saameyn uusan lahayn ayay dhalo ku soo shubaan tanina waa tallaalkii qofka marka fayruskani awooddiisii la dhimay jinkiisii lagu shubo yacni marka la tallaalo qofka unugyada jinku waxa ay si deg deg ah ugu baraarugaan wax ajnabi ah in jinka uu soo galay waxa ayna ku barbartaan la dagaalanka fayruskani awooddiisii la dhimay ee jinka lagu tallaalay waa sida koox dagaal u diyaar garoobi rabta balse cadowga si hor u dhaca qaabkii ay ula dagaalami lahaayeen waa koox baratikaal garaynaysa oo kale jinka bani aadamku gaar ahaan unugyada difaaca jinka nidaam cajiiba oo aqoonyahanadu ay la yaabeen ayuu u samaysan yahay unugyada difaaca jinka cudurka ay la dagaalamayaan ama fayruska iska celinayaan bilowgii way bartaan kadibna marnaba ma ay iloobaan fayrus ay la dagaalameen buug xusuus ah oo lama ilaabaana ayuu koodka malikulada unuga dhexdiisii ugu qarsan yahay tusaale xanuun qof ku dhacay isaga oo wax daabah aanan isticmaalin haddii xanuunkaasi qofka uu ka bogsooday
حانون كاسي ديوانك ونكيد الدفاع جنك أيالوغو كيديا سند كدب حتى أما الطبان سند كدب هادي قفك حانونك أو كسو نقضو قفك سي قفيفة أيو قدافة حدب تلالك أو أه فيروس كي حقيقة أو أود دي سيلة دمي ونكيد جنك سي آدو وين أي أولا دقالمان ما داما أود دي سيلة دمي وحسامينة أوسان لهين فيروس نوع عاسي أو كلا ونكيد الدفاع جنك مبنك أي علامة ديستان فيروس كحقيقة أي جذيعة هدي عنوغا أو كدعو أما فيروس كي عنوغا لغا تلالي ونكيدي سي توبان في عن أو كفلان أيه هستان وحبا عنوغا كما أو نقونيو هدي أو كدعو سي قفيفة أيو حنونكا أو كدافا تانينا وحا أين بانك لددك تسيسا أهمية دوين أي تلالك أوليهي لكن تلالدو لفتن كودي وحيالو أما سايد إفكت أي دادك كوكيني كغان لكن تانينا وبرسنتج آد ويان دابعا تلالنا سيل لو سو سارو يعني فيروس كأوودي سي إلنا ديمو سندا بدن أي قادتا تجابوين كالدوان إيا بارتان ليرة أي أقوان يهندو كقدبان سيكوبا فيروس جيبيجي سي أودن وحالوغوهر تغا تلالكا باكتير يدو سي أنتبيوتيكا داوين كان استاندر كعافيمات كاني سراء قاضي سلا ميدا حال اهليست الصحرادونا استاندر كعافيمات كاني اي سراء قاضي